anigu waxaan ahay nin dhulbahanta ah oo daarooda oo hartiya oo dhalasha oo reer sanaaga waxa weyn oo SSC nin maanta iiga sheegan kara ma uu jiro nin iiga sheegan kara oo la kara anaa adigu miihid kama dulqaadan karo waxa iyo nabadda tii timaadana diyaar u ahaada diyaar xalaad iyo nabad tii timaada diyaar u ahaada taasaan ku shaqeynay aad mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda ciidanka iyo majaba oo joogtay muddada joogtay ee dhaxanta iyo boodhka jiiftay ee dayaca badan u soo martay aad baan ugu mahadnaqayaa boqolkiiba boqol baan u mahadnaqayaa waxaan leeyahay waa dadkiinii waxa weeye inaad boodhka u jiifsataan waa xaq laakiin waxa weeye waa in laydinla shaqeeyo waa in laydinka xishoodo waa in laydin dhaqaaleeyo xaq baa loo geeyey raxmaani raxiim marka ugu horraysa waa idin salaamayaa waxaan ka mid ahay wafdida garaadka hogaaminayo ee ka timi gobolka sool waxaana ka tirsanahay degmada tan gogosha dhigtay iyo gobolka sanaag marka ugu horraysa waxaan salaamayaa dadkan ka soo qayb galay soo dhoweynta saraakiisha cuqaasha iyo dhallinyarada gabdhaha waxgaradka dhammaantiin waxaad ku salaamanteen salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi wafdidatanu waxay gogoldhig u tahay dadka gogosha loo dhigay dadka u dhigay bay ka mid tahay garaadka iyo wafdidiisu waxa weeye waxa laynoo ka baahan yahay wax badan baa laynoo ka baahan yahay soo dhoweyn dadka inoo ka baahan ee aynu meesha isugu nimi waa dad iman doona oo ama ha ahaadeen dhulbahante ama ha ahaadeen madax maamul ama ha ahaadeen harti ama daaroode waa la imanayaa waxa weeye waa dadkii gogosha dhigayay waxa laynoo ka baahan yahay hufnaan waxa laynoo ka baahan yahay qadarnimo iskala dambayn nadaam baa laynoo ka baahan yahay waxaa laga rabaa inaanaynu isdhex gelinoo aanaynu giddi wada amar bixin inaynu ismaqallo sharaftaa ku jirta isqadarinno danaheenna si looga buuxsado aad mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda ciidanka iyo majaba oo joogtay muddada joogtay ee dhaxanta iyo boodhka jiiftay ee dayaca badan u soo martay aad baan ugu mahadnaqayaa boqolkiiba boqol baan u mahadnaqayaa waxaan leeyahay waa dadkiinnii waxa weeye inaad boodhka u jiifsataan waa xaq laakiin waxa weeye waa in laydinla shaqeeyo waa in laydinka xishoodo waa in laydin dhaqaaleeyo xaq baa loo geeyey waayo hawshiinni baa haysaan hawluhuna waa kala jiraan annakuna waa yeelahaan hawl baanu leenahay idinkuna hawl baa leedihiin waxa la rabaa si nadaama oo isku xidhan oo aan khilaaf lahayn oo aan farataag lahayn inaynu wada shaqayno annagu haddaanu nahay cuqaasha iyo madaxda diyaar baanu nahay alxamdulilah wax lagu beddeshaa ma jiraan laakiin waxa weeye haddii la waado raggeedii waa haysanaado ma baqayno aad baanu ugu kalsoonnahay nin waliba waxa la yidhi xiniinyaha ku jira maaha waa kuwa hareerihiisa yaal waa qodobkaasuna waa sidaa anigu waxaan ahay nin dhulbahanta ah oo daarooda oo hartiya oo dhalasha oo reer sanaaga waxa weyn oo SSC nin maanta iiga sheegan kara ma uu jiro nin iiga sheegan kara oo la kara anaa adigu miihid kama dulqaadan karo waxa iyo nabadda tii timaadana diyaar u ahaada diyaar xalaad iyo nabad tii timaada diyaar u ahaada taasaan ku shaqeynaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi